federeshanka ee qaranka ayaa waxa uu cod buuxa ku ansixiyay in dawladda federaalku ay faragelin ku sameeyso dawlad deegaanka Tigray. Golaha federeshanka ayaa yeeshay shir degdeg ah oo kaga hadlay qodobo kala duwan. Go'aanada golaha federeshanku kaga hadlay ayaa waxa ugu horeeyay midka uu ka soo saaray arrinta ku aadan dawlad deegaanka Tigray. Golaha federeshanka ayaa waxa uu go'aankaasi gaaray isagoo cuskanaya qodobka lixdanaad qodob hoosaadkiisa sagaalaad ee dastuurka dalka. Go'aankani waa mid amraya in la kala diro golaha baarlamaanka iyo waliba midka fulinta ee sharci darrada ah ee deegaankaasi isla markaana la aasaaso maamulku meel gaar ah oo fulinta magacaabi doona iyo waliba in la fuliyo doorashooyin dastuuri ah. Israa'iil ayaa waxa ay ka wada shaqeynayaan sidii la isaga kaashan lahaa nidaamka isku xirka kombiyuutarada ee cyberka loo yaqaano. Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan soo socota ku faahfaahinaya. Itoobiya iyo Israa'iil ayaa ka wada hadlay sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen dhinaca ilaalada cyberka iyo waliba sida aaladda teknolojiyadda loo sii xoojin lahaa ee ka dhexaysa Itoobiya iyo dalkaasi Israa'iil. Waxaana uu agaasimaha guud ee waaxda sirdoonka dalka Itoobiya uu kulan wada tashi ah uu la yeeshay oo islamarkaasina ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo sirdoonka ee dalkaasi Israa'iil Gadi Yivarkan oo ay ka wada hadleen sidii isgaarsiinta dhinaca teknolojiyadda ay uga wada hadli lahaayeen Itoobiya iyo dalkaasi Israa'iil sidii ay u sii xoojin lahaayeen. Waxaana kulan la yeeshay agaasimaha guud ee wakaaladda dabagalka iyo waliba amniga iyo sirdoonka Itoobiya Dr. Shumate Gizaw oo ay ka wada hadleen sidii dhinaca kahortaga dhibaatooyinka ka iman karaya dhinaca cyberka looga wada shaqeyn lahaa. Waxaana ay ka wada hadleen sidii ay Itoobiya iyo Israa'iil walaaltinimo dheer ay kasoo dhexaysay isla markaasina saaxiibtinimadaasi si loo sii xoojiyo ay kala shaqeyn doonto dowladda Israa'iil dhinaca cyberka sidii cilmiga iyo garaadka looga faa'iidaysanayo teknolojiyadda casriyeysan ee habka internetka aaladda loo adeegsanayo looga maamuli lahaa dalkani Itoobiya iyo waliba isgaarsiinta xogaha dhinaca amniga iyo sirdoonka sidii looga wada shaqeyn lahaa Itoobiya iyo Israa'iil ay u sii xoojin lahaayeen howlahaasi. Israa'iilna ay kala shaqeyn doonto sidii amniga dalka Itoobiya loo xoojin lahaa dhinaca teknolojiyadda ay cyberka kala shaqeyn doonto dalka Itoobiya. Waxaana awogaasimaha guud ee islamarkaasina sirdoonka Itoobiya Dr. Shumate Gizaw dhinaciisa uu ka sheegay inay dowladda Itoobiya diyaar u tahay mar walba inay wada shaqeynta iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa Itoobiya iyo dalka Israa'iil ay doonayso inay sii xoojiso. Waxaanay ka wada hadleen sidoo kale uu tilmaamay agaasimuhu in laga dhisi doono dalka Itoobiya xarun islamarkaasina isgaarsiinta teknolojiyadda ee lagu maamulayo iyo waliba sidii amniga iyo nabadgelyada dalka loo xoojin lahaa. Guud ahaan wada shaqeynta Itoobiya iyo Israa'iil ee dhinaca amniga iyo nabadgelyadu waa mid wax weyn ka bedeli doonta geedi socodka iyo xaaladda nabadgelyada ee dalkani Itoobiya, gaar ahaana dhinaca isku dayga xagga aaladda cyberka la isku dayo in dalka Itoobiya carqalad ama nabadgelyo darro laga abuuro ama dhibaatooyin iyo xogaha kala duwan ee dalka Itoobiya haddii la isku dayo in la khalkhaliyo. Arrintaasi wax weyn ay ka qabanayso Israa'iilna ay dhinacaasi si weyn ugala shaqeyn doonto, sidoo sheegay agaasimaha ku-xigeenka wasaaradda sirdoonka ee dalkaasi Israa'iil. Deegaanka Sidaama ka qabsoomay kulan lagaga hadlaya xaaladda dalka waqti xaadirkan iyo sidoo kale arrimaha deegaankaasi Sidaama. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha deegaankaasi Sidaama Desta Lidamu, mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee deegaankaasi iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hawaasa. Intuu kulankani socda ayaa waxaa la iskula garfeeyey sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa loogana hortagi lahaa hagardaameynta ay wadaan kooxaha naflacaaridka ah ee TPLF, sidoo kalena loo taageeri lahaa loona gacan siin lahaa tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada difaaca ee qaranku, iyo sidoo kale in looga fadhiyo shacabka inay kasoo dhalaalaan doorkooda sugidda amni. Kasoo qaybgalayaashii kulankani ayaa caddeeyey in falalkan uu xushnimada leh ay kooxda TPLF wada yihiin, waxaan sinaba loogu dulqaadan karin mudan tahayna in lala dagaalamo, isla mar ahaantaan ay cambaaraynayaan weerarkii gaadmada ahaa ee u geysteen ciidamada difaaca qaranka. Falkan ay kooxdani ku kaceen waxa uu ahaa mid argagax badan, waxayna dhabarka ka toogteen kuwii iyaga ilaalinayay ee ahaa difaaca waddanka. Fagaarahani kulankani ka socda ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee dhinaca beeraha iyo masnada Desta Dhaalke. Waxa uuna tilmaamay inay dowladdu ku hawlan tahay sidii ay wax walba uga horreysiin lahayd sugidda amniga, isla markaana loo dulqaadanaynin dambiilayaasha, lana tusayo cidda dhabta ay yihiin. Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dowladdu dulqaad dheeriyah ay u muujisay kooxdani fallaagada, hase ahaatee dagaalka ay hadda dowladdu ku qaaday yahay mid qasab ah oo haba yaraatee dowladdu wax rabitaankeeda aanahayn. የለውጥ ጠልና ጥቅማቸው የተነካባቸው ኃይሎች ለውጡን ለማደናቀፍ የሚያደርጉ ትንቅንቅ ከወሕደኒ እስበደል ዲድ ካሂ ዋኩ ወረበይ እናይ ዑርያሚያን እስበደል ከደልከ ካዑርተይ ወሐይነ ኩከዐን ፈለል ደንብየድ የባደን ደጋልከን አይ ደውለዱ ኩ ቃደይና ዋሚድ ለጉ ቃደይ መርኪ አይ ኸትከዓስ
kagudbeen waana mid iyagu ay bilaabeen tifaat haylu raasu yeesasoona yejmaro biicito indhore geestiisa madaxweynaha deegaanka Sidama Desta Lidamo ayaa shacabka ku booriyay inay fiiro gaar ah u yeeshaan dhaqdhaqaaqa ay meelaha qaar ka sameyn karaan kooxahan inaf lacaaridka ahi sidoo kalena loo baahan yahay in aqoonsiyada qabaleyada laga qaadanayo la xadido baahnu gizee matawaqiya bataam wuddi honaan maalatna aqoonsiga qofka lagu aqoonsado waa mid qaali ah waqti xaadirkan waxaan xadidaynaa qaadashada aqoonsiyada waxaa dhici karta in kuwa bixiya aqoonsiga ay iibiyaan qofka laga shakiyo waxaa loo tixraaci karaa aqoonsiga iyo halka uu ka yimid laakiin haddii aynu taas samayn weyno waxa aynu noqonaynaa kuwa waddanka burburinaya waa inaynu ka soo dhalaalnaa mas-uuliyaddeenna saaran si aan u gujino waajibaadkeenna mazi darajaa tabq ermijaa yawsadin indamnihed mataawq inorbataal ugu dambayntii ka soo qayb galayaashii kulankan ayaa waxaa wacday ku mareen inay garab taagan yihiin tallaabada ay dawladda federaalku qaaday ee ka dhanka ah la dagaalanka kooxahan falaagada ah diyaarna u yihiin garabsiinta ciidamada difaaca ee qaranka wakaaladda sirdoonka iyo amniga qaranka ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigay kooxa ay soo abaabuleen ururka TPLF kuwaasi oo la damacsanaa in magaalooyinka dalka ay ka geystaan falal argagixiso oo ka dhan ah xasiloonida waddanka isradiin xasan ayaa eegaya wakaaladda sirdoonka iyo adeega amniga ee qaranka Itoobiya ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in gacanta lagu dhigay kooxa u adeegaya burcada TPLF kuwaasoo rabay inay weeraro iyo falal argagixisnimaa ka geystaan goobo ka mida dalka kooxahan gacanta lagu dhigay ayaa wadi dhaqdhaqaaqyo ay rabeen inay iska hor keenaan qoomiyadaha walaalaha ee degan deegaanka Gambeella warbixintu waxay sheegaysaa in qaar ka mid a kooxdan ay rabeen inay u soo gudbaan caasimadda dalka si ay u geystaan qaraxyo iyo falal argagixisnimo wakaaladda sirdoonku waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in gacanta lagu dhigay 19 eedeysane oo ka tirsanaa kooxaha burcadda ee maqale fariisinka ka dhigtay kuwaasoo rabay in ay abuuraan isku dhacyo islamarkaana geystaan weeraro la yska hor keenayo qoomiyadaha walaalaha ee dalka degan sidoo kale warbixintu waxa ay muujinaysaa in baaritaano lagu hayo kooxihii magaalada Mategel ka geystay falalka isku dhacyada kuwaasoo loo aaneynayo inuu ka dambeeyey dembiilaha Abaay Sahay oo ah xubin ka mid a kooxaha dhigmiiratada ee TPLF sida ay sheegayso warbixintu waxaa kale oo gacanta lagu dhigay 4 ka mid a dembiilayaasha ay soo diratay kooxda TPLF kuwaas oo lagu kala magacaabo Takle Gabre Maden, Tasfe Gabre Mikel, Fisun Wallasiga Aber iyo sidoo kale Abraham Gabre Mikel dembiilayaasha ayaa gacanta lagu dhigay iyagoo isticmaalayay 54 buugaagta xisaabta bangiyada kala duwan haddaba Takle Gabre Maden ayaa lagu qabtay in ka badan 12,400,000 bir oo lacag ah taasoo uu rabay inuu u adeegsado dhaqdhaqaaqyada ay fulinayaan kooxdani wakaaladda sirdoonka ayaa shaacisay in guud ahaan ay dhan yihiin 23 eedeysane kooxaha ay burcadda TPLF u soo dirtay inay ka geystaan dalka weeraro iyo falal argagixisnimo warbixintan ay soo saartay wakaaladda sirdoonka qaranka ayaa lagu xusay in kooxdani ay rabeen inay u geystaan dib qaar ka mid ah madaxa sare ee dalka shacabka iyo dadka caanka ah ee ku nool magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan dalka iyo sidoo kale inay qarxiyaan mashaariicaha horumarneed ee dalka ka socda sidoo kalena biyo xireennada iyo ceelasha ay waxyeeleeyaan kooxdan ayaa waxaa hogaaminayay burcadan sawiradoodu ay idiin muuqdaan kaas oo lagu magacaabo Thomas Gabriel Mariam Alamu Desta, Nugu Asafa iyo filmoota kale kooxdan ayaa gacanta lagu dhigay xilli ay rabeen inay qaraxyo ka geystaan caasimada dalka ee Addis Ababa sidoo kale warbixinta ay soo saartay wakaaladda sirdoonka ayaa waxaa ka muuqata in kooxdani in muddo ah tababaro lagu siinayay gudaha deegaanka Tigray si kastaba haatee kooxdan burcadda ee soo dirsatay TPLF ee gacanta lagu dhigay ayaa waxay qorsheynayeen inay qaraxyo ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Adama Hawasa Jigjiga Dirdhabe Walayso Hadiya Sidle iyo gobolka Gedo iyo sidoo kale caasimada dalka waxaana lagu qabtay iyagoo haysta hub iyo bambooyinka loo isticmaalo qaraxyada ugu dambayn wakaaladda sirdoonka dalku waxa ay ugu baaqaysaa shacabka in haddii ay la kulmaan kooxahan burcadda oo kale inay xiriir iskaashiya la sameeyaan ciidanka booliska federaalka
booliska Addis Ababa iyo komishinada booliska ee deegaanada dalka si looga hortago qorshayaasha ay maleegayaan burcada TPLF ee ay ku doonayaan in dalka ay ku burburiyaan. Guud ahaan wakaaladda sirdoonka iyo adeega amniga ayaa warbixinta waxa ay ku soo gabagabaysay inay sii xoojin doonto.